الشباب هاد نقول سوك عريسان يوب ميو بريا هيا ميو بريا هيا ايش يا دو الشباب حالي دقيسنا يا هلا هيا الشباب وحيدان فقر رقا هابا تشوقن يا ودن كيسو يوتوبيا ويديسان هيا وكروك معروح هاوي سير بالغا هيا بلاك ميل متغانا بلاك ميل بلغو سمي والله قدو بتفيريو والله يا سيريس بلاي والله بالله تولاه خالينا وكسي حي فرنا وكسي ويلي بسولنا وكسي حي قبصو نرقى دبير هاوي دين هذا واحد دويل هذا يكوت الله لكن واحد نكو كرسونا هاي قول نكي سباسكالي ضدك الصوماليات مسلين ان اللغو سمي او بين لو شاو او ضدك مكستا واحد جير لو شاو انتا مكا الله يارو لكن انا تويدا كيدي كو حلنتا وحرر كايساك اتوبيان كيو ولا انتا عالق صومالي صور ديكتين بربرا جيجيكا ان هرقيسا حمر بوساس This my land دي يغو ولا عرفتا دي او تيك توك يا عيانا كاي That's the reality هدي هذا تشني والغو ترينيا انا عدو يتقانا اذا عدو كوا قانا تاكس كو قيبير كيس كيما قيبو How you gonna work سيادو شقي مركب ايشك انا عدو يارك تاي تو بيانا تكعر سنة واربتا هذا البنساكا كهلي تاسو عمد داسو يتو بيانا انتا سيكو قدو هذا البنساكا كهلي نسو ماري ينلي تو بيانا وذا هذا ينلو راما وانكو قبسر ينا بيول كي ورمكا سيادي قبسر بيولي 1977 ولا بيول 1977 لبا اوودود او اديغا او اريغا الى دغالما هي لبا ديغا مانتا الى يهيم بيولي واو قبل كو اوغادين يي سوماليا لان لبا دبا لبا دا marka laga reebo majabay Soomaaliya labada marka laga reebo awood Ethiopia ay ku difaacdo Soomaalida kala maleedahay no way ana hadu ku sheegahay malaha shalay markay dagaalamayso oranif cadaw baad u arkaysay waxaad arkaysay annagii kuwa hadda baarlamaanka sheegan haye xaabada ay wada can xileer maareyska wada candhada weyn ee xaalada dhex fadhay wada uurta balaaran shalay ku iraga dhiibahay weeyo wiilashii dhiibahay oo dagaalamay laakiin aqriga arushii la ciyaar iyo aqriga la ciyaar weeyo dadku haddii ka fikiraysaa waxa ku iman doona Soomaali bal raadinay shanti Soomaali la raadinay xidigti Soomaali ayaa shan lagu laga dhigay bandriga iyo constitution ka ku shaqeynayaan baa laga dhigay xafasa shan intu dhex istaagay jigjigu yiri aray wiilashay injirta lahay banaanka jiray jof dacsayir ya kaas abdul xawira ka wadag waa wiilashi dagaalamayay dawladda u sheegaray sabab madaxweyne ayaa wiilashi ilaalinaya way hanay 1954 to now Soomaaliya waa Ethiopia ay weerar weeydi dagaalka 77 uu dhamaaday because shabaab baa la dagaalamaysay sankooda caara ka listay Soomaalina cadawey uu arkaysi laakiin ma ina arkayni iyaga inay difaacayaan dad Soomaaliyeed yihiin hadii kuwaas ay leeshiyeen Ethiopia ku soo gaaminayaan aqligii inda sidaa u shaqeeya because waa tiin dad aroosha ka fikir aroosha duka fikir aroosha maxaa loogu tagaa oo si xaar baa loogu tagaa dee aqrigu waa inuu shaqeeyo xayma door waa ka fikirto kobal koogaadan kuwi ka dagaalamay wiilashi waa xasan shaqeeyin jir bay leeyeen shalay laha barna taageera war cadawgiinu waa Ethiopia war cadawayno wada yihiin war inaba kala jacla war waan awoodnaa Ethiopia intaan isu dhiibna inaannu dhageyn ka garaacno war ma yeelayno war Soomaali baan nahay imisa la idin lahaa ood kii ka dhaqaaqayay dhibayseen xaarka iska duwa waaba saasoon cirka lagaaga maqnay waaba saas oon cirka lagaaga iman shalay dadka anigu lama hadla caloosha ka fikira ee buka kuwa halkan wax ku qorqorayo kale ay ka bidiyeen waxaan ka fikirayo ee aan ka hadlahayo iyo toobiga iyo meelaha nigsanayo kii garashalana waa garanaya nacasna yeelkii ragu waa saddex niraga niraga kalkaal qundul udu xujayaana wayka keetaadu niraga waa dhammaaday adeer macaani boqolkiiba arrinta aan ka hadlay hadda boqolkiiba soomaalida shan ma fahmayaan sarwaal baad xidhatay xiniyiiba kugu yaalla nin baalay baa tiri galkii baa soo baxay gadhin kala siday ragna waa la hadlaysaa ilaa la tartantaada rabtaa rag because nin baaray oraa nin ragaanaan ayaa rug baad iska leeday haddii aad dadduurka lagu siday inaad habaabaysaa so what dadka nooca miyaa la hadlaa anugu marka no no way
oo ka qabtay magaalada la yiraahdo boosaaso uu ka dhibay garow uu ka dhibay ya ciciges uu booqday isagoo liverpool soo luqunta gudoonta ay ku soo dhaweeyay magaranaysaa buu yiri ma yiri wiilka maanka noocayna aan soo dhigtay baan hayo hoos buu dhawray sidii gashanti xalay lala jiifay oo dumaashiideed subax u yimaadeen dadka noocay ilaahay u dhigay baatiin qofka aad midgaan leedihiin soomaaliga maalin buu baqti qoray soomaaha calooshaada waxaa galaya dadka dad ka xishoon weydo inuu gubeed baa tahay midgaan baa tahay because ma fikiraysid because garasho marid calooshii lciyaar baa tahay maskaxdan ilaahay muxuu ku siiyey maxay qabanaysaa waxay ma doon kama fikir